deegaano ka tirsan maamul goboleedka jubbaland si gaaraa kuwa ku xeelan magaalooyinka kismaayo iyo afmadow ee gobolka jubbada hoose waxaa ka socda saaka oo howlgallo ka dhan aa kooxda kawaarijta arxanka daran al-shabaab ciidamadaoo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa deegaano hoostaga kismaayo iyo kuwo hoostaga afmadow inta u dhexaysa waxay isku fidiyeen saaka iyagoo halkaasi howlgallo ka wada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta jubbaland ayaa maalmo ka hor howlgallay ka sameeyeen duleedka kismaayo waxay kula wareegeen deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo kooxda khawaariijta arxanka darane shabaab dadka ku dhibaantay jireen deegaanadaasi waxaa booqasho ku tegay mas-uuliyiin ka tirsan jubbaland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi cabdulqaadir xaaji maxamuud iyo wafdii uu hogaaminayo kuwaasoo iskugu jira wasiirada caafimaadka howlaha gud gudoomiyaha degmada kismaayo iyo mas-uuliyiin ka leh waxaana ay gaaheen jiidda hore oo ay ciidamada jubbaland iyo kuwa xoogga dalka soomaaliya ay kaga sugan yihiin deegaanka jannay cabdala ee gobolka jubbada hoose deegaankan oo bor muhiima u a isu socodka gobolka waxaa dhowaan ciidamada qaranka ay ka saareen iyagoo kaashanaya daraawiishta jubbaland kooxda khawaarijta al-shabaab wafdigan ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamada oo nabadeeyey deegaanada ay gacanta ku hayaan iyadoo wasaaradda caafimaadka ay halkaasi geysay daawooyin kala duwan oo logu tala galay ciidamada iyo dadka deegaanka

iyo dadka deegaanka tuulooyinka la qabtay ku sugan waxaana uu kula dardaarmay in ciidamada ay la shaqeeyaan ciidankana looga baahan yahay inay dardargeliyaan hawlgallada ka dhanaa khawaariijta harxankada reer shabaab maamulka dawladda jubbaland ciidamada dawladda jubbaland eyo ciidamada s n a iyo nocyada kala duwanaa ciidamadan ay hadda howley ku howlgalsan yihiin howlgal ugu jiraan xoraynta deegaanada jubbaland ee ku jiraa gacanta khawaariijta argagixisada raxalaawayaasha ah waan ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah tallaabooyinka sharabta leh oo ay ka qaadayaan horumar ka leh ay ka qaadayaan cadowga shacabka soomaaliyeed iyo cadowga deegaanada jubbaland e hadda laga xoraynayo waxaan leeyahay ciidamada nanaftood horayaasha ah waaidan garabtaagan nahay garabkiinnaan taagannahay hortiinnaan taagannahay gadaashiinnaan taagan nahay dhinacyadiinnaan taagannahay waxaan rabaa inadiin hambalyay idiin ihaahdo hambalyo waxaad iga guddoontaan salaan aadin kaga sido madaxweynaha dawladda jubbaland mudane axmed maxamed islaam oo iiga gaadsiiy saraakiisha ciidanka iyo ciidanka oo dhan iyo shacabka reer janaac cabdalle salaantaas iga guddoomma waana idiin hambalyaynaynaa waxaan idiin wadnaa daawo aan loogu tala galay wasaaradda caafimaadka daryaelka bulshada ee ugu tala gashay in la soo gaarsiiyo ciidamada holgaalka ku jiro iyo dadka deegaanadan ku sugan inaad hadda guddoonsiinno taliyaha caddow iyo afhayeenka ka dibna ay wadatasha ka galaan qaabkii daawada loo maamuuli lahaa gargaarna waa idin keenne kuwo kalena waa idiin soo socdaan deegaankiinna soo camira qoraas hadday dhacdo ilaa waaa ka barii masoo noonaysaa warshabaab waa u dhammaata waa dhacayne soomaaliaa ka maqlaysiine yod dadka duura ka soo bixiya yoidinlogoyne baaddi iyo dhibaatadii iyo dhacii iyo amini darradii iyo mashaakilkii waa dhammaaday ayagana waxaan uga baaqayaa war ciidamada su soo dhiiba kow ilaahay aamina allah waaxad nimankai xunkun kood u aragteen waxood oo soo aragteen waa tageen waa tageen nimankaas sababto a caqabaed ay ku mid noqdeen ummadda soomaaliyeed deegaanada jubbaland ee kaga sugayn insha allah waa laga dhammaynayaa deegaanka jamaal cabdalahi ee laga saaray kooxda khawaarijta waxaa uu min lixdan kiilomiter u jiraa degmooyinka kismaayo afmadow isagoo sidoo kale ahaa halbowlaha isu socodka kooxda ee gobollada jubbaland iyo waddanka kenya